qoragii aan deegaamadaas ku aragnaa insha Allah iyo degmada qoraal gudahiida oo dhar shacab lagu sito iyo qof shacab oo qoraysta sharci tiraa ku wadaad tilaab sharci aan qaadayna hadii Allah idmo way bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin halkaan waxaan rabnaa inaan hadii Allah idmo bulshada kala wadaagno qodobo muhiim ah waxaan rabnaa hadii Allah idmo insha Allah marka hore inaynu halkan ka warbixino amniga degmada Qurceel annagoo ah saraakiishii amniga nabad sugidda iyo booliska degmada Qurceel degmada Qurceel amaankeedu waa sugan yahay 100% waxaan ka shaqeeyay ciidamada booliska iyo kuwa nabad sugidda si qurux badan ayaana amaanka looga shaqeeyay waxaan rabnaa hadii Allah idmo oo inaan marka sidaas aan bulshada la wadaagno waxaan kaloo bulshada uga mahadcelinaynaa sida sharafta leh oo iyaguna noola shaqeynayaan oo waqti kasta ula shaqeynayaan ciidamada amniga wax kasta oo halis ah iyo wax kasta oo ka shakiyaan ay ugu soo gudbinayaan waan uga mahadcelinaynaa amnigu waa muhiimadda koowaad waxaa waaye amnigu nolosha dadka bini'aadamka ah ayuu maaragtay ku salaysan yahay amni la'aan iyo nabad la'aan intuba ma keenaan maaragtay dhibaato waaye nabadda waxay tahay naas la nuugo marka bulshadu waa mahadsan yihiin sida sharafta leh ay inagala shaqeynayaan waxaan rabnaa hadii Allah idmo maalin dhaweeyto deegaamada Itoobiya iyo Mataban dadka walaalaha ay wada tago ayaa xoogaa wax dhex mareen dad qaraabo ah sida runtii ah dadkani Qurceel tagan iyo dadka halkaa tago ool iyo Mataban dhamaantood waa dad wada dhashay waxaa ka wada shaqeynaya marka ciidamada nabad sugidda Hirshabeelle kuwa booliiska Hirshabeelle ciidanka nabad sugidda Galmudug dhammaan ciidamada booliiska Galmudug marka meeshaasi iyo odayaasha dhaqanka maamulaadka degmooyinka dhammaantood dhalinyarada dhammaan hawshaas nabadeedii ayaa loo istaagay si qurux badan oo wanaagsan ayayna ku soo dhameeyeen odayaasha dhaqanka waxaa guaminayay ugaaska maamulaadka labada degmo Mataban iyo Qurceel ayaana ayaguna aada uga shaqeynayay bulshada dhammaantoodna waxay ka rabsiiyeen nabadda waxaa laga gaaray guul aada u wanaagsan waxaanu leenahay marka hore dadkii ku geeriyooday ehaladii iyo qaraabadii samar iyamaan allaha ka siiyo waxaa lagu soo heshiiyey qodobo aada muhiim u ah waxaanu rabnaa marka annaga amniga ahaan mita naga qusayda haddii Allah idmo duurkii amnigu ku lahaay ee lagu soo ballamay haddii Allah idmo booskeedu waa buuxinaynaa insha Allah waxaan rabnaa marka qaraabadii iyo ehaladii maadaaba la heshiiyey lana ballamay annaga dembiile waa inoo dembiile haddii Allah idmana ma ka harayno waynu ku raad joognaa waa la heshiiyey waddanka ha joogana ma suurta geliyso haddii Allah idmo insha Allahu waxaynu rajaynaynaa haddii Allah idmo inaan tilaabo sharciga ka qaadno idanka ilaahayna waxaan aada ugu rajaynaa inaan ku guuleysano kiisaskaas khaasatan deegaankan Galmudug dadkii kiisaskaas geystay iyo weliba degmada Qurceel hadday isku dayaan aagagooda inay insha Allahu ay soo kalaan haddii Allah idmo waxaan diyaar u nahay inaan ka tilaabo sharci ah ka qaadno haddii Allah idmo oo aan gacanta ku soo dhigno kana karabsiino hay-adaha kuwa dowlad deegaanka iyo kuwa dowladda Hirshabeelle haddii Allah idmo oo kiisaskaas ay halkaas ka dhaceen weliba haddii Allah idmo aada ayaan uga howlgelinaa insha Allahu waana noo socdaa howlgalkaasu intaa kadib waxaan rabaa haddii Allah idmo inaan dib ugu soo laabto amniga degmada Qurceel qodobo muhiim ah oo inaan halkan kasoo jeediyeen waan rajaynaynaa insha Allah qodobadaasi waxaa weeye dad si sharci darro ah marmar hubka ku soo qaato oo shicib ah iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan oo aan rabno ciidanku wuxuu leeyahay sumad u gaar ah
oo lagu kala yaqaano iyaga iyo shacabka. maadaama marka howl kala ballaaran aan samaynayno, waxaan rabnaa astaanta ciidanka lagu yaqaano deegaanka nala degan inay astaantooda qaataan, astaantaasoo ah diriiska. waxaan rabnaa haddii alla idmo, cid kasta ee dhar shibil wadata ee hub ku sidata inaan ula tacaamulno sida dadka shacabka loola tacaamulayo. marka ciidanka waxaan leenahay nagala shaqeeya ammaanka haddii alla idmo, si aan cadowgu noogu soo dhuuman ama aan dhagarqabayaashu aysan ku fakanin, waxaad qaadataan diriiska idin kugu talagalay iyo astaantii khaaska idin ahayd ood shacabka uga duwanayseen. waxaan kaloo rabaa haddii alla idmo, waxaa jira ciidamo la yidhaahdo Macawisley oo sida runtii dad xaquuqtirira ah oo deegaanka dadka khawaarijta ah dowladda ka garab siiya. waxaan rabnaa markaa iyagana haddii alla idmo, koobta jiida ah markii ay kasoo baxaan ama fasaxa uu soo qaato inuu gurigiisa dhigto qoraga xaamad nooc ah, inuu magaalada qoray lasoo aado. waxaan u baaqaynaa dhallinyaradaas, waa mahadsan tihiin, shaqo muhiimahaad haysaan, waan kaga mahadcelinaynaa, garabkanagiya tihiin, shaqo badan aad deegaanka aad maaragtay aad dowladda ka garab siinaysaan. laakiinse waxaan rabnaa markii aad soo gashaan magaalada inaad hubkii naxariisataan oo aad ku xareysataan guryaha, markaad laabanaysaanna aad hubkiina qaadataan oo jiid ku laabadaysaan. waxaa madnuuca inaad magaalada ku qaadataan qoray idinka oo dhar shacab sita. waxaanu rabnaa marka, maadaama aan idiin sheegnay haddaynu aragno, waxaan ka qaadaynaa tilaabo sharciya haddii alla idmo, qoragana waa ka qaadaynaa haddii alla idmo, waayo magaaladu waxay leedahay amni, ciidamo nabad sugid iyo boliisaha ka shaqaynaya. waxaa lainkaga baahan yahay inaad marka amnigaas aad ka qayb qaadataan oo aad hubka iska xareysaan. annagu waxaan raadinaynaa oon waqti kasta iska jirnaa inaan cadowga khawaarijta ahayn aan noo soo dhuumanin, uusan dhar soo qaadan shibil, dhagar qabo na uusan soo dhuuman, bulshada dhexdeeda inuu dhibaato ka sameeyo raba. waqti kastana annagu waxaan u shaqaynaa, waan u taagannahay, waxaa waaye bulshada naftooda iyo maalkooda ayaynu u shaqaynaa, ayagana waan kala ilaalinaa. marka waxaan rabnaa si deegaanku amni iyo nabadgelyo uu ku noqdo, inaan wax dhar cad sidaahi aysan magaalada hub ku qaadanin. ciidamadu haddii alla idmo, yoonka beri ah insha allahu waxay ka howlgalayaan degmada qurceel iyo deegaamada hoos yimaada iyo xataa deegaamadii nabadda laga soo xiray, dhammaan way maraynaa haddii alla idmo. qoragii aan deegaamadaas ku aragnana insha allah iyo degmada qurceel gudaheeda oo dhar shacab lagu sito iyo qof shacab oo qoray si sharci daraa ku wadato, tilaabo sharci ahaan qaadaynaa haddii alla idmo.